حفلات بلارن او سيق روح بدن لو سو اغاسي مي ايا كاقب صمتي مغالا دا جوهانيس بيغا دالكا كونفر افريكا حفلات دان ايا لغو علي مسارا يي قدوميها دا لن يرادا قل مدوغ اي دالكا كونفر افريكا عبد الرحمن اندا برعو حفلات دا وحاكا سوقيب غالي وحاقارد اقون يهانو سياسيين علوما ودين دا لن يرو قيبها كالدوان اي جالي دا قار كامي دا دادكي ما داشكا هالين هادا لضو دي وحاكا مدها سيدتان tay ama aqaaday adu qaaday dhamaan bulshooyinka reer galmudug ilaahay kula garab garan leenahay ee walaalkeen xilka noo soo hayay xuseyrna waxaan leenahay waa soo dadaashay waqti badan ay gelisay waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran ilaahay baa kaalmar mariyo ee walaalka xilka cusub la wareegayna waxaan leeyahay waxaad qaada waa xil iyo xujo iyo dib maanta waxaan isku nimid munaasabadan quruxda badan waxaan kala rabaa inaan u mahadceliyo dadkii ka soo shaqeeyay munaasabadan quruxda badan aad iyo aad baa u mahadsantiin waxaan maanta isku nimid caleema saar iyo xilwareejin walaalkay Cuseyr muddo badan baan aniga soo wada shaqeynay nin reer galmudug aan ahay maantana wuxuu xilka ku wareejinayaa saaxiibkay Indha Burco xilkuna waa meerto marka saaxiibkay Indha Burco waxaan leeyahay nin xil qaaday eed qaad maalinta xil qaadid baa eed iyo dhaliil iyo intaba ay yeelanaysaa eeduna ma ahan inaad adigu leedahay waa kursiga ama siinka la hadale waan inii siin fahmo doontaan rajay hadii la yar marti sharafta dhamaantiin salaamantiin nan walba mansab shee ima qaab shee ka salaame anoo ka hadalow afka jaaliyadda Southwest State ee dalka Koonfur Afrika ahna gudoomiye ku xigeenkii jaaliyadda kan hadalow afka gudoomiyaha jaaliyadda Southwest ee dalka Koonfur Afrika eedi eedan ka faraxsan inaan ku qayb galo xil wareejintun geek la xil wareej inta la sameeyahay ama la kacale masara ama la kacana shibahay saaxiibkay ama gudoomiyagay gudoomiye Cabdiraxmaan Indha Burco gudoomiye nan ana in badan wada shaqeynay waana in badan saaxiibaynay may kale antum ku xambaliyay ama anta eedin ku bogaadiyay walaalkay Xuseen shaqadii quruxda badan ay tahay isin jaaliid u han qowdi soo dhigin higaad looma soo dhigin jahligay hagoogtaan waa niman hareer maray hadjigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka haraabay dowgii u haaliila dhiiggo hanaq gooya unko horin horin u laayo dadka wada holciya oo hooyooyin dila oo hanadada bireeyo ubad aan hadaaq baran hoobiye la dhaca oo hoygooda guba oo hoygooda guba oo yaarna soo harin ninka diin u haysto dharaar baad habaawday hor ilaahay maantii lagu soo hortaagay adigoon go heli karin oon hoosguntiina qabin hadal lagu yiraahdee aad heeda daawde hadda geesu carartee ugu dambeyn Cabdiraxmaan Indha Burco gudoomiyaha dhalinyarada galmudug ku matala dalka Koonfur Afrika ayaa maadaasha ka hadlay. عبد الرشيد حسين كراش راضي هي تي في كشبيل مقالة جوهانسبرغ دالكا كونفر افريكا. الشيطانت غارغان ايا عمرقيقي الى قيب صدي اللي دي سنو ويقو سنو نقطة الله يليها عن مكانك وعد هدي اربا تبدو ويبفي عانتهاي غارغا ايا هل كان ايا دبع اللي دي سنو وفاهم بوي فيري اولي ذا غارغا ee shalan ku shubay oliye maba ku tirtee oliyeenka hadda socdo hadaan anaga mechanic nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil mi isticmaashid miya Emirates Oil oli aan nahayn gaariga ka ku shubay.